Taliska booliska magaalada Dhuusamareeba ayaa ka warbixiyay dhaawac gudaha magaalada loogu geystay Maxamed Siciid Xaashi oo ka mid ah dadka murqumaalka ah, iyadoona dhaawacaasi uu u geystay nin kale oo ay shaqo wadaag ahaayeen balse lagu guuleystay in ciidamada booliiska gacanta ay ku soo dhigaan, iyadoona ninkana dhaawaca lagu dabiibayo isbitaalka magaalada Dhuusamareeba. Dhamme Nuur Cilmi Maxamed, taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeba, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay arrintani. Hal saac habeenimo ka dhacay, laba dhalinyaro ah shaqo wadaag ahaay oo ka dhexaysa shaqo ay dhex martay muran ka yimid dhinaca shaqada lacag la isku yeesho awgeed isu geystay tooreeyiin iyo gacanka hadal. Aad iyo aadan ugu faraxsannahay inaan gacanta ku hayno caawiye ninkii geystay dhibkaas, uuna noo wanaagsan yahay ninka la yidhaahdo Maxamed Siciid Xaashi oo ah ninka ay soo gaartay dhibaatadu oo ay ku taallo ilaa iyo lix toorey iyo xagatimo kale oo yaryar. Runtii sidii markii hore aan u malaynaynaa aan dib ka noqonin, hadda markaan soo aragnay sidii hore oo markii la soo qaaday dhaawaciisa ka bedelan, aadan ugu faraxsannahay in marka aan gacanta ku hayno eedaysanihii oo dhibkaas geystay runtii una qasday oo sheegay asagu qirtay inuu u qasday dhibkaas inuu geysto. Ciidamada ayaa waxa ay ku guuleysteen in gacanta ay ku soo dhigaan ruuxani dhaawaca u geystay Maxamed Siciid Xaashi oo shaqo wadaag ay ahaayeen, waxa ayna sidoo kale hadda ku hayaan saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeba iyadoona su'aalo la weydiinayo, arrintanina ay ka hortageen ciidamada booliiska ah. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeba.